askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa uuna heli doono. Laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno. Idinkuna aad markhaati noo noqotaan. Laylidima hadle waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Mareykanka, Turkiga, isu tagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenna ay jirtay laga soo bilaabay Janaayo ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixino ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabsano. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida